ولا ولا وحن الصنع ولا اعتلاف لو سيف يا لو لو سيف يا لو ننوري قدوم تي لو سيف يا لو ننزلو يقلال ليتي أنا ولا شيء نوقف وقرابنا يا حسين إنه يلاقي حسرة ولا لو أنا بريا أنا ولا شيء نعي شركريا ولا أنا دين كني كرسيا ولا أنا بركي كنت كربين ولا أنا يكركارا ولا أنا لا زعيدة ولا أنا ولا شيء نعي ولا أنا نحلي كتكي ولا لي عن دبي وزيد تري أنا دبي خو دبي وزيد تري ولا لي على الساعدة ولا لي على ولا شيء بناي أنا لا أشاهد تقف مسلنا ولا شيء بناي هذيك ولا لا عين ملي هذيك أرعنا عين ملي ولا لي هذيك أنا ما دشت والله هذيك أنا ما دشت ولا لي على عيقبت ولا لي ادري لا يوعي وقبت بركي كروس صعدا قعنتنا واتنا ولي مدكتي وعي وقبسنا وعوق لايت واي بدعادة ومدكتي واي وعصان وصعدت ولا لي انا ولا لي انا اذن كان انا تشتني ولا لي القري كان جوغ علام كواي وقحان وصنا وعن كميزة العلانة ويقويسة ولا لي على الزاعدة ولا لي على الزاعدة ولا لي على الزاعدة ولا لي على لا درتي سيب زاعدة مركو ولا لي على الواكاس ولا شينا نهاي مركو يسو ساعدية ولا شينا نهاي نمبر كاسنا ووطا نمبر كاسا ووطا نمبر كاس نمبر كيغا واي تا وجيتين نمبر كفرا صدم واي لح صدم لح سقال سقال سديتن يكو لباتني افر اتبن يوه لبا بعودن بس سجال مبركاسة وطا ولا ليه معان نعي عاوزين عربا هذين كانوا باهناي وفي قيام وحي مشيه جاي وقفي اللي قولو في اللي بيجي جرى وحي مشيه جاي ولا عشينا انا هاي در الهي وعاوية وقفا عنيك اهان اسكجرة عنيك اصاب لي ولا عشينا انا هاي marka waxaan u sanay kaniin aan baabi hata aha ku gatmeesti xaaladeedu aan u sheege dal ilaa iso caabiya walaashinaan ahay ilaa dirtis iso caabiya maato aniga family waxaysato ma ka dhalanin aabe waa dhinte hooyada soomaaliya joogta idbo ducadeeda soomaalida inaan ku soo baxo lacagtooda inaa caafimaad oo turki ugu imaado turki caafimaadka waa greeg ugu imaado intaas waxaan ku helay ducada hooyaday hooyaday wax ma haysato walaalahay waa la mid iikan wax ma haystaan hal iyo afar gabdhood waa xanuunsanahay walaalayaala macaano walaalayaala wax ii qabta walaalayaala isaacidee walaal nin walba wuxuu heli karo ilaahay dartiisa ii siiyo walaalayaal waana baryayaa walaalayaal waana baryayaa ilaahay dartiisa ii saacida nin walba wuxuu heli karo ilaahay dartiisa ii siiya walaalugeygana waana tusaya waana la wadaagayaa walaalayaal wax yar isugu isdiyaarinaya walaalayaal saas waa xaaladeeda ilaahay dartiisa walaalayaal ilaahay dartiisa waxay ku qabta لو تقعن حتى مثلا
iga dhaqaya xataa walaal ma jiro ma jeedin saaka ugu horeyso waa dhaqa saas ugu socdaa dhacaanka waa dhibanahay dhaqtar ma hayst wax ma hayst joorigaas baa aan iska dul fadhiya walaalyaal waa kas lugey xaaladaasaan ah kar ma qaadi karii ma ii jeedin gacantana waa tasoo lagu soo socdaa labadan gacan islaan say u dhuubantaa fiiri tan tan islaam bararkiila intuu jiraa laakiin cooro waa inaa qaabiyo marag walaalyaal mafahanteen mujadino waa kuwaas lugeyga waa kuwa soolaalyaalo saana aan ha ahay cooraba inaa qaabiyo ma rabo xaaladaasaan ahay oo weliba uur lagu sii daraa laga tega basboort beenbeena lagu qiyaamay basboorki ninkii uu ku siinaya dhaana wuu gatay qof kale ka gatay saanaa la yeelay waa xanuunsanahay dhibanaa dhib kale lagu sii daray waa xanuunsanahay ilaah dartiis ii saacideeya ujeedina walaalyaalo lugtaan tana dhaawac waay dhacaana a ka socda dhaqtar ma haysti dhaxaas dhacaan waa da-aa waa kas walaalyaalo ilaah dartiis ii saacida walaashiina lugaa barar mujeeda ilaa kor usoo socda kor ilaa inta usoo socda coorada korkeeda walaalyaalo intaa halistaas gaarin wadan caafimaad laa rabaa jarma laa rabaa wadankaa mii daaweynooyaan saana ay fiirsanayaan walaalyaalo ilaah dartiis igu saacideeya caawiya walaalyaalo ilaah dartiis igu saacideeya wadan dhaqtar fiican ii geeya walaashiinaan aha inta barag uu kor usoo bixin hadda waana baryaya walaashiinaan hadda ilaah igu saacida yare waa mujadin intaagnaakiri waa xanuunsanaa wareeraya lugeyga waa kuwaas walaalyaalo qof xanuunsanaa iska dhibanaa ahay markaasaaga soo dhacaa calidaa lambabaayo lugaha noo soo dir lugaha video inaa ka soo qaadid noo soo dir aniga lugahaas oo igu yaala oo waxba haysina wax helaynin oo xaaladan aan ku jir joorga cilada aan iskukara fuday dhaqtar xataa haysanin waxaa la dhahaa lugahaaga noo soo dir loogu qaato lugeyga anigaasoo in lii duudsiyo anoo nool marka walaalyaal ilaahay ka cabsado walaashiina anigoo qofka xanuunsan kii wax ii daraa anig walaashiina ahaa walaalyaal dar ilaahay wax igu dar walaalyaalo dar ilaahay iigu naxa walaalo bararka inta igu siyaadan wax ii qabto soomaaliya aan ahay waxaan ka dhista soomaali walaalyaga muslimiintaas waa i fiirsanaya walaalyaalo walaashiina aan dar ilaahay wax igu qabto ninkii wax isii karo oo walaalan aha isii kii meesha iga saacidi karo wadataankiisana waa u baahanaa intaba waa u baahanaa labadaba waa u baahanaa qof baahanna waa aha oo qof xanuunkan saarna wada caafimaad leh inay caafimaad hesha rabtana waa ama inay tagta rabtana waa ama caafimaad heshana waa waxaa igu saacidi kartan igu saacida lugahaasaa lii dhaaya soo dir tan caafimaadka qabo ka war habeenkii
qandho ku jiifanayna oo lugeega dhaayo fiida ku soo qaada soo dir soomaalida wax lacag kaaga soo raadinaa bal aniga soo ma joogiyo aniga soo ma hadlayo bal asaga maxaa aniga maxaa asaga muxuu ii qabanaa bal waxaas ka warma soomaali weyne walaalayaalo bal ka war soo caafimaad qabo aniga rabaa inuu wax anigadha wax soo dir shan qof ah isoo wacda tiri lugahaaga soo dir bal ka waran soomaaliya joogaan aniga greegan joogaa maxaa iska galay ana atanisan joogaa aa ku dhibanahay soomaaliya ilaahay uu iga soo wada atanisan jooga atanis maxdaba kama helin iyadana faa'iido male marka asagii soomaaliya jooga muxuu aniga lugeegi fiidiyogu soo dir udhahaa walaalayaalo walaalayo aniga waa xanuunsanaa la rabaa in lagu kor qaraabto anigii waxyiisinin bisaan ah allaba in anigii wax lagu sii dulqaato marka ilaahay suaanu yandhaa aqolo saas hamigood u xun ilaahay waxaan dhihi i caafimaad ay qabaan ilaahay u siyaasho ilaahay dadka xanuunsan ay ku qaraabinayaan ilaahay ha kasoo hanuuniy ummada saas u dhaqmayso anigana waa itaas ilaahay basaani ka dhiga ilaahay ii barya inuu ilaahay caafi ah colooskan isaara inuu ilaahay iga qaado lugta halkaas ayga xanuunayaan lugaa halkaas ilaa korkaas ay xanuunayaan barra waxa saara walaal ma fadhiisan karaa soomaali weyn walaal muslimiinta muujeediin waa daaleh ma fadhiisan karaa hadda walaalayaalo ma fadhiisan karaa marka walaalayaalo waakaas waakaas wejigeygan aniga le waa qof kale umaleynana qofkaas aniga waa muujeediin xataa weji kale ma aan wejigana la hadlaya ma aana asdhihina aniga waaya ile anoo mobiilka shan qof iga soo wacada lugaan fiidiyo noogu soo dir soomaaliya joogaan ana greegaa joogaa bal fiiri muxuu u taraa fiidiyogeyga hadda cashan soomaalidu wuxuu ugu raadsanaa lacag anigii waa lugeyga waaya ase xataa lugiisu waa caafimaad qabaa bal walaalayaalo ka warama walaalo saas muslimnimo miya taas muslimnimo miya walaalo dadka saas u dhaqmaa walaalo ilaahay dadka saasoo hanuuniya walaal ani waa dhibban ahay ilaahay an dhibka iga dulqaado ilaahay haya caafiya walaalayaalo isoo duceeya ninkii wax igu tari karana walaalkay ah wax ii qaban karo wadan caafimaad ma u baahanah waxaa cuna ma haysti lacagna ma haysti gariga qarshiga waa iga dhammaada walaalayaalo i caawiya ilaahay dartiis ugu caawi walaashiinaana ahay laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasallam aakaas ninkaas zacab bilowna caloosha lii geliya walaalayaalo aakaas inta culus waa korkaa laakiin waakaas walaalayaalo ilaa aan qaba mafahanteen isoo duceeya nooca qiyaan baasboor uu qiyaan baasboorki anaga ekaan qof kaloo aniga eg uu ka gato uu kasii shan kun shan boqol anna ciladaasuu igu tuura ina wax ii yeelo marka nin muqalis aamin male had iska jiro gabdho soomaaliya de meesha inta xun ilaahay dadkaa ka qabata inta fiicanna ilaahay waxay jecelyihin allahaasi wiloosha dhan muxumo in yar leh xun inta yartaa ilaahay dadkaa ka qabato marka walaalayaalo waakaas walaalayaalo uyadino taadnaa kale meeshaas dhaawac waa meeshaas ma jirta barbarqayso biyo waa wax kasada dhacaan waa marka walaalayaalo waa xanuunsana ilaa dartiis wax igu qabtoona baraya ilaa dartiis ay kutukalo waatas marka saasa loo waaweyn walaalayaalo barar miisaan la aysaa gacanta taagashada waad waa dhibee kor ilaa meeshaas u socdaan ujeedada maqaadi kari kor ay ugu socdaan marka walaalayaalo ilaa dartiis wax igu qabta asalaamu calaykum waan iska fadhiisanaa ane